أصحابتي نقالية وقيبتي سدحات الشكة دي زينب هذا بلا في ديوغا بلو إلى يدمات بإذن الله أصحاب تقالية أون بحرن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واني دين سلامي دما صوماليي ميل والبقو أدجوكتان كسو دبادة شانل كينا فرحية تبكل شانل قعمة فرنية سافية أي قلبي إذن جعل أصحاب تقالية أون بحرن أصحابي أدي أد أي أمات سنتين سيد قرح دبضل ونو وحرنتين ونو لير جريسين مر والبنا قرب كينا أو تاغتين كمدالا إنا إذن دهو ومات سنتين أصحاب تقالية أو قرح دبضل فضلا هدي عن روح سبت هاي سودة باو سبسكرايب نوني هدا هورنو لجوكتين لايك إشار الكومنتي لايك تينو سار مهم أي إنو تاي إن أب لايك تينو سار تان قيب تيس دحاد إيشا كدي زينب أي إنو بدا زينب بحي تيرو محاكو ده لمبر كيدي إسي أنا بكو قينا يؤتي ميل كي موتدا لإسور راعي والاهي بقر بقر لالي موتي دي سورح فليا كورو إيجي إلا إنو يا معمد بحي تيرو كما فرقا قرتدي والاهي كي بساسير هين موتاد مادي كو كريستي تر ميقاي ميش تاغا تاها هان خدا هو موتادي سلا إماني آني إي هو يداي موتادي آن راعناي غابا ديان اتاقناي اكس كونترولي ديگن تهي جام معادا ميش إن حان تدير ميش ليرا دو كوري بعوينا اي كاليسا تاي عرور تي دي للي يهباري كوفوري قلبي دي كلا ادين لابا موياني انتي كلا ويلا ودي جوغان سكولي ولكتان ادن كودا هاقل دن لقطة خلفتك أدون كودا أشيغان بس وان تقني ماشي هدان تقني وحالي ويرا هدي قروي دا آدي خوريها أو معرفة سبتا لغو كاريو إن محاقود هدو حول أدوني وانا أسو دكتو وحا وادا أديغا لابا ويلش يوسو حيقوا دنتين أيضا مركة دا أهان ويلش هسي كسو حيكتي أيضا نه موليدا كسو حيقو أيضا موليدا كسو حيقو بس مركاسا gurigeedi aan la geeyay guriga hadda tagnay way u soo booday way salaantay hooy sas kor hoos looga fiiriyay sidii gabar ayada ku facama laba gambar ama meesha loo soo dhigay gabar inaan ahay ayada ay dhasho sas ka siinayso shaah iyo cabitaan iyo hooyo kaan allahay oo aan la yuu sameeyay Zainab hooyada Zainab salaan hooyada kan bis Zainabe manooshahay Zainabe hooyo faalloogi oo wax uu u faalnaa wuxuu sheegay inaad dhimatay oo haddii diintii xariga Ilaahay aan qabsaday faalshoogi ma dhimashuu sheegay aan iyada ka dhah afka kama lihine waa nool haan ku dhahay lugaan ka jabay intaas oo sanaa saas ahaan waa iska tacbaanay heera darisaas kala noolaan hadda xamaraan quraan saar u soo aaday oo jin iyo balaaya iyo ayga dhex qeylinaayo ase hoos inta fiirsi tirahay hooy ana waxa ku dhahay Zainab ha guursato ilmaha dhashay faraaka qaad maanta adaa saan ku maxaa saan ugu galay balaahay allah ku kurido masiibo ku dhacday meel ba aday noqo xawaarka xaq u qabtaa xaq Zainab laga galana dad badan oo u baaba ayaan asan dhahay maxaa anay ugu dhacay oo aan sheegaysa saas isaas ku dhacday saas ku dhacday hooyo saas ku yeesho saas ku yeesho saas ku yeesho haa ini pola aku dah wano lah hai wa hafmat qaba maanta inaan xariga ilaahay heesto waxa soo dhin ilaahay iga badbaadiyay ilmo maxa u dhalibaysanay la iima cadaabayo nin maxa u gursan weysanay la iima cadaabayo hadaanahay ummada nabi maxamed nabigeeni subana sallallahu alayhi wasallam ayaa qiyaamaha noo shafiica qaadi doono midas ugaada ilmana inaan la iicadaabeyno janana aanan ku galeynin ninna inaan la iicadaabeynin oo janana aanu ku galeynin een hooyaday waxay sameysanay ayada ee adduunka ku arki doonto way ku aragtay hooyo habeenkii hurdo ma muuqda caloosheeda fiir xamila uma leysay jirka kalena way ka baabacday wixii ay adeegsan jireen hooyo ku soo laabteenno nimanka naagti oo hooyo wax u sameen jirta way dhimatay muqtay gurigeena ku dhimatay mareerta hoosteeda ku dhimatay jirkeeda cadba meeso dhicaan oo soo daadanay neefka ariga ad meeshii lagu galiyay ايش اللي بلس فوري ادي بس ويكي مو طالع محل هاي امانه هاي ورسك بح ما مدى اسوي بعد وافي انا اقول هاي ظهور ماشي اكو دكدي عسيرا دكدي الحمد لله رب العالمين تيكلو اسبتالي كشقي سالا لها يا تيميت بيت كلو ايضا دور كسك كشي اللي رزيني ما امادو اسكو شك شيغن وانو امادي حين عسيرك عملا ويدرنا هالكاسلو ديجي صلاة دين عيدك بحيمي
إلا كدارتي وح آن هوي دي كتل ماما موقال أهان تيدا ما قاني شلقف إيك فران أو كاس إيه هذي بس لابدي قبل أوضو قلو إمادين جس جس علي بحا هيستا واكسو قبو دي يوروبي قولي في الأيما قدتي قولي ملايا ده هاي ماانت نولوشا دي حتالفاق أو كل نولاتي يا كربو قرسونا انت هوي دي آبي اللي قف أو فورتونا التحيي أصلاً ده يجي ده عن كي بإذن كو إذن نمادي مصور على الله ده ما أركي نا قبل ده إيه سوبي حجر سومي هدين أراسا أسعنا بقل دور كير نمن وفي النو هو إذا نسين جرتنو وهي هو إذا إذن سين جرت ما أنت محابال وهي سين غير إسلام إذا إيه ده مثل حنو صندل سار كويين إيه مد اللي بعرور الأشياء محا ما أنت أسحان وهي سين أيضا هو يقول أنا قبل سنة محا قفل بعلوش سأو شقيستي هذا قفل جركيس كجنع سنة قفل كلاسي وطلعي يقول هو يوين كذا تنامحا أدويو إياك كذا أنا بلي وسو جيست أنا محا هي ستا محا تبعته هو يوسو جيست رفقه وارون تو دي تري أيغا أفريكي بجوغاني هذا ربان جركو ذا كجنع سنة نلوشو ذا دوي بترمناك والموجي ده سيكاغ عدهي كاغ وروح بضان تاموجي ده يقول تري لعقت اسبوع ديسا ايضا شقيسته وهي عمل هيدنا ايضا شقيسته ما حاكو سو هرناك تاني كي ذا كواشتي او نيك قرقا كو حير حيرن ادير كيسه زان ده هاي ناما ما هذا حير حيرن سي قلتر ها هو ساسا كود عدي ساسا كود عدي لما هين كرو واسكاكا سو بوده ها واي حي انا مركي مفتلي جدنا ولي محا هيستا محا كنتاي محا كاستاي وحانا هويو وحي انيق ان هايي ee nolosheyda aan shaqeyn jiray adan kugu beelay adigana aanad idhex gashay maanta ani hooyaday ayaa tahay hal habeen oo ma aragtay ani dartay hurdo la'aan aad u noqotay ayaanan maanta abaalkaaga gudi karin dadkan kale ku fikir maahi aniga aan adoon kuu ahaado khuraafaad ayay adeegsatid wax walba ay ugu samaysid si walba xaqaagii aanba gudi karin 9 bilood oo caloosha ugu soo siday فوشي أنا درتي أب أصو فولتي إيه محاكو دهاي هبينادي أنا درتي أب أصو نفرتي ناس كاقا أد سو جقسيسي ناس كموكتينا أكو دهاي ليك العدي إنو يحي وحما براتين هورتا قبلو بس أديك وي جوجل سو حاصل بلا بدا أنا غنا غلق غنا غلق هورتا كوي أيضا إلمي هيدا بر إكو فور إكل بيت مولد وورد إنت موكتا هيني نيك فالكو حورة مولد وورد إنتي إيه مولد إنو دي مانا وي بس كورنيا دا أكو دهاي ساو تمي جفا هيستي أنا هواي بحي تركوش العقد أو مديري كرسيت العقد أنا سا أسوي بدل إيه صادر هذا العقد أنا جا هواي بحي إيه قرشة سبحان أنا ذاك بحو عن كلب بحس روح عن تي دبي جريري جرتي بس هبين كي ماشى صحيح أنا إن قبل أنت بحدا يهيل بأري الدنيا سوى قضية تنقول لي إسكاله لابد كلها أودا دعسان وابحين تي كلو أويني سا أهواي الله سبحانه الله قبل هذه وأويني سا way moota banaanka looga qabtay maqribka bacdi way soo baxday madiina soo aaday oo aniga ex control leeyahay joognaa haanta agteeda meel ahaan joognaa bas alxamdulillaah way haday soo baxday walaashay intuu qof bini aadan dheer yahay ayay dheer tahay haddana laf iyo xoogii ku darsatay oo hini af furatay labadi mid ka mid ahna waana la seexatay midii kaloo isbitaal ay ka shaqaysaa ballanaan lahayn inaan ballanaan lahayn in aqlaha shaqaysaa oo ilmahaaga ah ilmaha wixii dhaleen u geeyno maxaa dhacay oo shalay markaa aniga nafta ii iqaabaysan wixii dhalay ilmaha maxaa ugu geeyweysiin maxaa ka galay guriga aabahay markaas ii joogan ilmahay maxaa ka galay waxaan ku dhahay guriga aabaab qornaa hoose u gadatay ma ogin anaga abtiya u gaday hey bas waxaan ku dhahay hebel aabe hebel maxaa la dhahay staff way hebel nin oo reer hebelkaas oo staff u yahay ha hal ii waxo taleefane u direen shaxaad ma isoo bacdane maxaa haya anig war shaxaad ma kuu soo bixine tooseeni bil dhahaa imaadaa qurabto seeni ma imaaday iigu dhiib wal iigu dhiibe hay ii war intee joogtaa guriga heblayaan joogahan ku dhahay haya anaa ku imaana abaay haye bes habeenka waxaan sheekaysanaba sheekaysana maxaa ku dhahay dhigeyso walaashay sucaadey ninkaaga shalay wuxuu shaqeeyso idin ma siin jirin markii aniga idin duulisnaay haye ternikas bishar ku qaatay iyo raashin ku qaatay gurigu keen jiray waato South Africa aaday taleefanada wixii dhama hooyo ka dadinsaday hooyo wax u adeegsatay nolosha lagu soo qabtay dhowr person oo lacag soo diray ka bacdi tukan soo gaday lagu weeraray
madaxa joog soo gaartay, joogtay u waashtay, bacdin waa la iska soo diray intaan la keenay dadkii asal ku qabiilka ahaa iyo tolkiisa oo meesha joogay, aa lacag iskugu soo dareen, kabacdina waa soo direen. Adeerkii soo waayeelaa gurigii soo joogaa, waxaan ku dhahay ilmahan maanta aabahooday u baahan yihiin. Aawiyaan ku dhahay curudkaagii iyo curud ku-xigeenkii wiilasha ahaa. War waa maqli, waa mid askariyuu noqday ugu tiri, kan kalena war igama maqlo, jaadoola waayo war igama maqlaayo malaha. Bes habeenkii wareer cawaalo waa baristaaye, ani waxaan bartay salaatuleyl inaan usoo kaco oo nolosheyda wax badan ka bedeshay. Haddaa cacasheenay, cisho layska dukaday, waa la kala seexday, saq dhexaa soo kacay, salaatuleylaan dukaday. Ayada subaxii meeshii tegaysaa oo waa gabara meesha u gado, wixeediya soo kala habaysanay, adeegiya la imaaday, waan quraacanay. Waxaan dhahay bal odagaaga meesha ku xiraya wiilka abtigay igey, wax aanan indhahayga aan ku rumaysan karinaan soo arkay. Qof cidiyihii ay ku baxeen ee siliga lugta looga xiray ee goysay lugtii, cidiyihii ku baxeen oo lugtiisa siliga meeshuu kaga xirnaay, maqaarkii hilibkii ay ka kala tageen, gerkii ku baxay, madaxii ku baxay, buush xumo cara ah ku dhex jiro, qoraxda meesha ugu soo baxdo, meesha ugu dhacdo, cuntada saas layskaga agtuuro, xaaladiisa markaan arkay waxay tiri ani dhan waa isbedelay. Bes adeerka waa iska waayeel oo awood oo maanta ninkaas oo ugu qubeeyay ii malaha, laakin wiilal qaan gaaro ahoo dhalay ninka. Bes waxaan dhahay tiri waayahay, war may taqaanaa mahadow, mahadaa la yiraahdaa, haa oo iska leeyahay, waalidii runta ahayd oo sii waashtaaday, laakiinse wax ka qabasha ayuu leeyahay. Waxay tiri waa soo baxnay, wiilkeedii jaadoolaha ahaayaan u nimid, guri uu degan yahay, xaasuu leeyahay, gurigii haddaa tagnay ase aqoon ii malahan, oo asoo yaraan waddankii kasoo tegay, laakiin magaceygii uu maqli jiray, sabiradeedii waxay uu arki jiray, oo video kuulooyadaa kula hadlaa waa is arki jirnay. Waxay tiri wariyaa waa habrirtaa Zeynab, wuu isalaamay, waana la soo dhaweeyey, waan fafariisanay, salaada duxaa la gaaray meeshiidii aan ku dukaday. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ku dhahay aabaha goorma kuugu dambeysay? Walaahi habariir ma sheegi kariyo, way dhahay kii kale taa la wacay, waa ii yimid, kii walaalkayga istaafka ahaayaa yimid, meeshii aan isku xaal wareysanay. Waxaan ku dhahay bal aabihiin xilligoo xooga lahay dib u milicsada, idinka dartiinuuna saas u noqday, idinkoo otulyoon idin raadiyey, maantane wuxuu joogaa xilligii waalidka loo ascaafali lahaa. Walaashay mana oo safurin asaga, soo maaha adna. Waxaan ku dhahay waa dayacday, haddaa ilmaha aabood intaa dhex keento dhexda u xiran laheyd, maanta saas muuse noqdeen. Aan ku dhahay mahad, ninka qurux badnaay oo ka qiimo badnaay adduunyada ma jirin, maantana waa kaasaa xaalkiisa. Hawar maxaa sameyn karnaa? Wixii la sameyn lahaay waa ka tashanaynaa. Aan ku dhahay taleefoonkiigaan qaata, waan baxay mawliidaan la hadlay. Wuxuu yiri wax ala waxaa lacag rabtay sodohday ka qaada adig, inaa magaciiga mawliidtaas kusoo qaadeen, lambarkee ahnayaa lagugu arkin. Waayaan ku dhahay sababta mawliid cidaan dhinacooda ka dhintay, faalshihii weynaayo hooyo wuxuu sheegay mawliid inuu dhintay, anigana aan dhintay, qofkii xerigii ilaahay qabsada buu uu dhintay. Bes markay labadeenaan inaa hooyo dulowne ay aragta, kubeedaan kala faray ka qaada halkaas gabar unbaa haddana xanuunsan. Bes waxaa sodohdayaa la hadlay, lacagay iisoo dirtay oo mobeelka wixii markaas qaadaya la iisoo diray. Wiilkiiyaa meesha kasoo bixinay, waan baxnay isbitaalan. Horta intaan gurigeediyaan keennay, guriga oo walaashayaa keennay sucaad, waa dharkii ku jexjexmay, wixiiyaa laga bedelay, wiilashii musqushay la galeen, bini aadana loo soo ekeysiyey. Hadda qolfoof iyo joxoruu noqday, wuxuu dilaayana ma arkin, wuxuu dilaha laleeyahay in timihii ku baxay laga xiiro, cidiyihii laga jaro, dhar usoo gadno, dharki loo xiro. Habeenkii bal waxaan dhahay xerig la-aan, cabar iyo lugtii laga xirin. Lugta inay xanuunayso uu dareema, hilibkii way kala sikadeen, asaa laftii u ka madoobaan rataa oo jiisaa lugtii rig siinaa. Xoogii iyo qabigii ma laha, kuwii oo dhalaa xoogii iyo qabigii uleh aabahee daryeelkii lagu daryeeli lahaa. Waa ilmo balaay intay soo dhex gashay kala faniineen ayaga dhane. Allaahu akbar. Marka waxaa dhacday gabadha inanta oo walaashay ee dhasho aniga laygu sameeyaa, waxaan ku dhahay maanta gabar meesha ugu xooga badneed ayaa taagantahay habar yar, kii ku dhalana waa kaasaa. Maxaasa dhuus af nuuce ah ku qosli rabtaa aabahaas intay ku ogtahay shib? Ilmihii markaas dhib uuhin iyo calaacal la galay.
أبر أنا معانا دلعك مهينو دكتور حبيب آن أبين أوجي نسان دكتور حبيب أم بحنا كده أبين دكتور أو بحي هاي وان بحي أسر دي مريض تهي وحان كده هاي كبرا أسل إيمانة آذا أنا سولا بنا ويركي موتدان وعد وإي ميت وهراعي ماما ديان أوتغي بورسيران إبسدي لعقا جوكلي وقصو سيي إن هبين كأيغان أسو هويدي موتد بيسو إليسي الحمد لله واجي نوبرييي اسبتال كاسما كابل له هو نرفهن جيني داوين الغصو قري وان لتعالنا وان كدب وريك سني إلى ما حرونت دكتور حبيب أنك جينو إربادة لصوصيو إن بل ماشي أو كجرو ميركي ستام نقضو أنا جن لش حمر إسكلا قبصدي إن وحال هما دام عرور أن كوريا أنا نهي سنين إن أو حسما فل أن كون قلها أموليدو أسيسي وروح حارت دام خصينا ولا أنا لكن انا ادم تولي سنانين مولد محاكو ده هاي هوي ما انت ميل ان لغسو عيدين كرني تاغن تهي هوي ما انت صلاة ان عيدا ما في رسو هوي ما انت ان دهي ده ايك عمل اي اقدو ذيهين هوي ما انت هدا في رسد قف بنا ادن اه ام اكو انا قوينا ده شي ابال كيدو ما بقودي كرنا بوحول بأي ده قال هدايق الشي الها كل حساب تمايو لكن انا كابال كيدو هوي ما انت بقودي كرنا قودة هاي ee walaalow dhulkan raqiis ku la shigshiga dhulgad wuxuu yiri dhulan kuu sheegayaa hadda guriga sodohda ay joogto guri u dhow agagaarkaasaan kuu sheegaa anaa iskale laakiinse hooyo haddii guriga la dejiyo wixii ku sameynaya waxaasaan ka cabsanaa war hooyo hadda waxaan ku dhahay cad waay cad cad xumo nafta ay ku jirto ma aragta waaye hadda hooyo caloolkii intaa la yeelatay oo ka horeyso wax calooshi kaga jira aysan ogeyn gacmo eber ah hal saac ay kacay hal saac la fariyay ay fadhiisane ma fahantay saas waa tii kula dhalatana saas waay inti kalena haddee sucaad way tashatay sacdii way tashatay tii kale waa tashatay saas aa la wada noqdaa ku dhahay dhib ma lahan dhacdi waxaad noo soo go-aamisid diyaara kuula ahay haybaay dumaashigay waxaan la tacaalnaba wiilkii abtigay wuxuu bilaabay inuu dhaho sacdiye ayadaa idishay sucaad iyo sacdiya idileen maxay kugu dileen anoo gurigu ku jiray baangad madaxa ay ka dhufteen oo tartib tartib miirkiisa u helo oo bilaabay alxamdulilah ilmihiisa ugu dhex jiro ilmihii uu kala yaqaano aana keliya uu sii aqoonin oo dadkii kale uu la noolaan jiray oo dhan oo wada yaqaano ana zeynaba ahay ola zeynab oo waddanka gaalada jirtay oo noo soo shaqeyn jirtay oo ilmaha ila korisay oo ileeyahay abaal nin leh waaye adiga sodohdii oo walaalkay iyo waxaa baxday hooyadeed hooyadaa ballan dhakhtar laheyd waa baxeen hadday baxeen aniga waan xiray guriga furiis waxaa lagu dhahay waa kara xilligaa aragtida tegi kartaa waa kasta waxaa ku dhahay meelahana ma meereysana ku dhahay habareeray hooyadayaa saas eh kamana tegi kariyaan ku dhahay wixii dhacana way dhaheen inaa maanta ani qof ilaahay ku xiran aan ahay wixii aan badbaadin karan inaan badbaadiyaan diyaar u ahayaan ku dhahay ilaahay wax badbaadin kare intuu mawlid nool yahay ana nafta ay ku jirto mawlid wuxuu idhahay hooyadaa gurigaasa la dejiyo laakiinse waa goorma markaa horta guriga sucaad aa iskugu wada keentid oo aa aragtid wixii toosa iyo wixii kale ayaa dejinaysaa haywaay hooyada hadday khuraafaadka dib ugu laabato xaafadda waa lagu go-aayaa anagana dembiyaan ku yeelanaynaa haywaay ahayd gurigaasayti waxaa iska laheyd oo laga iibiyey sucaad ee maxaa lahaayey walaalkay mawlid sodohdiisa walaalkeed aaska lahayo iska iibinayay aa looga iibiyey xiliguu faransiiska markuu ka shaqeystay hay-adaha caalamiga u shaqeynayo lacagta badan uu haystaa loo gaday oo xagga markuu tagasoo lacagtiisa haystaa gurigaas loo gaday waa intaysan dagaaladii fuur loogi iyo waxaas aysan dhicin aa loo iibiyey guriga oo lacag dagaalka fuur loog ahaa aa lagu jiray lixdii meelahaas lacag oo aada u jabanaa laga siiyey walaalkay haddana qaali oo jooga guriga guryahan agagaarka bakaaraha ka dhow lama geli kara baabkooda bes ehe waxaa kale uu leeyahay me guri oo loo iibiyey carwa lemon agtiisa ku yaalo oo ganacsata ee ku ganacsato oo kor i hoos eh hoosna bakaaro waaye isla korna shirkada lee degan saa arriga arka waxle lagu iibiyaa iyadane adiga aa iskale lacag dhabala kasoo gasho oo haddii hadda lacagtaas meel dadkeena loo saaro ani intaas iinka badan waan tabcan karay laakiinse qof la heysta ayaan ahaa bes wuu ii sheeg wuxuu ugu yiri akoonka intaas kusoo dhaceyso aa ka isticmaalaysaa bishii kirada gurigaas waaye kirada gurigaas waaye ugu dhahay gurigane maamada isoo intaysa sodohdiisa aysa bixinay isoo tusi doontaa
بس وحي تري أنا جوريجا مدام مرتي أنا هي جبرة صاحبة أنا لا هي لسه بدها أقول هذا كسو معها جوريجي سؤات أي أقول لي ده هي لي جوريجي سرير لي دقي بورسي در كان سوقاتي ماشان صودقتي كتاب بدي دي إسكفالوين أن سارتا لي يقوم سميي سؤات وحي أكتهاي وخويا إيا أفاره دي وحو والبؤوداني أكتهاي habeen ba qeyb ayay ii sheegtaa iyadoo ooyneyso barooranayso aan ku dhahaa waan ka noolahay waxaasayti waxay ugu tiri jinyaala lagu soo adeegsan jiray waxaan ku dhahaa waan ka noolahay waxaasayti hooyo hadda hadda soo dhaweystay sidii kugu noqonaysaa waxaan ku dhahay ma shaqeeya hadda awood aan ku shaqeeyaysa malihi yaa ku dhahay waxay ugu dhahday guur la-aan hooyo kugu riday hadda waan gaboobay mana guursanayo ayaan ku dhahay adiga marka sidee hadda مدام حاجيجاجي او ما شاء الله نقضي وينا سيدين او بحين كرنا ماشي وينو ايماني مالنتي وحي كسو تجي مدينو ابقيدو ميلي رهدي كسو تكتا وانو تمادا هذا نو ايمادو وحي لا ده هاي غورك وحكا حنبي هبل اكو هستو وانا كاتما قولها انا كو جيوا سمرت ان لغاسيوا سان الوي ما ياخد هوي شيادين انت اد عبودي سيدني جدك جهنم وسي سعتام يعني جنة ورميست وحي هور لا اي هذا وحا هور ما هاي تنا انت ورك صوتوري تنا انت ورك صوتوري تنا انت كسوري هورتا ما ها اي لين هنا قولا ما ها سو شقيست ما ها هيستا يا ادي سو قري قولا يا انت اللي نسو اكيسي ديدت كيغا انا يرا مقايد اين شداي اي ما ها قولا هو يهبل يهبل حنون وحي ودنتين هو سفيرس هويو labada gabdhood oo qalqaaliga ahaayeen oo ayagane laba sano isku xigtay dhinteene mid waxaa laygu dhahay shubanay mataga kusoo booday isbitaal la geeyey ayada sun cabtaa la yiri ayada sun cabtay tan kalena jug ee hooyo madax kaga dhufatay u dhimatay wixii aniga waxaan dhahay hooyo dembigeeda dusha masaarin kari kowde ilaah taas kula xisaabtamaayo laakiin maanta aniga waalid noo tahay sidee wax ugu qaban karaa adi maxaa haystaa laygu horta maxaa hanti u tabcatay hantideyda idinka waayan ku dhahay iyo sucaad ilmiheeda waa la soo koriyey sanad walbo dhiig bax ay ku dhaco ama dhiig la-aan ku dhacdaan isbitaalka wixii ku bixi lahaayen kor taagnaan jiray aanan lasoo taagnaan jiray soo diri jiray 5 iyo 16 ciddaana aniga hogaan u ahaa marka maxaa qabsatay maxay taa idinka idin qabsaday idinka maanta ilmihiigii ahaan ku dhahay idinka waa labada kale waa lagu qosqosilaa wiilashii waa saxbaayo kii staff ahaayo la dhashta waa saxbaayo waa nagu soo tiiri tacbeesha anagu hooyo fiican ma qabno hooyadeen aan kala raacdeysay hooyo asaasana yeeshay hooyo kanna yeeshay mawliid waa dhintay bababa bis alaa unaxariista ku dhahay mawliid sababta naxariista ilaahay mar walba waa loo baahan yahay alaa unaxariisto duco naga mudan yahay inaan u duceyno oo naga mudan yahay ada xitaa waa dhimataa lagu dhahay mugta ma ya hadani waa noolahay waa dhintay waa soo noolaaday ra-iisul wasaaraha meedka CID-du tag wafakadada la sheegayay waayan ku dhahay waa dhintay waana soo noolaaday sababta hooyadii agteeda waan ka dhintay se wax walba igu sameynaysay ilaa xaggiisana waan ka soo noolaaday alxamdulilaahi rabbil caalamiin qof maanta iimaan leh inaan ahay wax walbo laisku dayana waxaan aaminsanahay maanta inaan birka xoog badan aysan i karayn inaan ku dhahay sababta waysadeeda isku ilaaliya mawlid dardaarinkiisa iyo mawlid sodohdiisa khayr allah siiya waan qaatay weyse waxay iga jabi kartaa keliya anoo hurday haddaa musqushi galo horaan kasoo weysaysana tasbiixdeyda yartaa gacanta kama bixiyo adkaartayda afka kama qaado suuratulbaqra saa u bartane bandarkaanba jiifaa habeen iyo maalin inaan akhristo subaxina aan akhristo habeenkiina aan akhristo bandaraan jiifaa aayatulkursina aan mar walbaba afkayga ka bixinayn 5 salaadoodna gadaasheed aan akhristo xitaa aan ku dukado ya alxamdulilaah bis gabadhii sucaad ahayd gurigeedii odayga hadduu roonaaday guri ayada 4 qol ah ay degeen hadda waa laga burburiyey ayadane ee degeneeda ilmiheeda waxbarasho aadaan oo dhuxusheedii adduunkeeda u kala socdaan shay waxaa weydiiyey sida ee shaqada ku bilaawday waxay tiri maxaa ku dhahaa hebel adeerkiisa wuxuu isiiyey $1000 kunkii doolaraa nolosha ku bilaabay dhulkaana asaa iibiyey oo lacag intaas la eglab laga sii waa aad u yaraa raqiis u ahaay maadaama ilmihiiga ay bataayeen saasaa meesha ku degay
على كل حال هويا هدانا لا تعالي وي ديدي انا ماشي كصوب دي ديدي ومدح اديقتي اني جم حاكو ده غرغي عيد لا هايان تكتغا مر مر قار ان وكلجي ناشك شكيست عن ربو ان غرغا سعاده لي جعلي هي المهيدي ايدي محاكو مع محاكو قرار المهي جا المهاجي اي محاو دلواي مبلي وعدا با كو ده اسكدا لاكو هويو سيدي أرنكيدا سان ويلي كرنا كي استاف هاي حبلا كجرتو ومحلاي آن لغا بحنين وحوير حنوم هدو قبط مر قار حتا وامير دبول ما مدحي إيغا جرتا بايو سانا هاي ورقديسي بحيو توسيي وحانا وحوال بوقة بنايا إن شاء الله لكي سي غور مواي هي مكاي وح اسكو كي توسانا كود هاي وأوغا إنا دو حبهينين أقوالي بسيدة قريقان آوضو إن هدان قريقاس اسكو إلالي نفتي ده هلسي كجرتا ولي يوم ما انتي نقطة والسكي هي تدي كرا وحاكو لا تاعدا ما انتي سوق شوالي ماني تاسا وتقدر تمام سنتي حا إلهي بريان كودا هاي او صلاة دي تكذا إلهي كعب صدي قاد إنا عمتان موياني إنا وحك لقبتان مربتيني كي وتي ولالكي ويلكي ولالكي إيدا شي قادو لها هاي إنو آبي صدريينو او محاكو لها أي حاسكي سي عروتي سا أصغن عروتي سالو إني دريالان هدور ربو أيانو شيلو oo ku dhahay aabaha maanta idinka dartiinoo saas u noqday maanta qof dhaqdhaqaaqoo shaqaystana adaa ah ee waa kaa saar waaya jaada usuu dego asiina agtiisano waxay sidii ahaataba waxay tiri sanad ee sodohday maqaneed hooyo ayada is dhiibta marka dayba tabar dhigtay gabadhii horta kasoo kaxeenay quraana saarne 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 saarnay adi qof oo أصو وين حنون كده عمل إيه لغا يابي يرانتي ده سيدي أوتيزم عمل واي كبدا إني يرانتي ده إحتاساس إيه لغا يابي لكو حيكو ليهين ويا وحكو الفطي إيه ليهين كبدا مركا ساس أيضو أي إتهي أي ده شي لابي عنوك لابدي ده عنوك وحي كده لحدا لما يقان وما أنت أبها سالو هايا إتكود هاي سمالها gabadha waa cid kale wiilkeena waa cid kale cid ku dhahaysa male gabadheyda ninkaasa u guuriyay iyadoo uurka la helay la arkaleyba lagu dhahayba waana qof iska xanuunsanaa xanuunkeedana ma maqli jirin weligay ani oo iyadoo hooyaday sheegaysa ma maqli jirin hooyaday afaar kale iyo waxyaabo ka waaweyna iyadana haystay bes gabadhii guriga walaashay haddii la keenay gurigiiyan jaam ku noqonay reer hebelkastaana gurigiiyan soo buux dhaafinay calaay kula xaal hooyaa jiratay qanda ku soo booday waa soo qaadnay isbitaala dhignay hooyo kansarka caloosha ku dhacay ee qabtaa waxaan inuu ma sheegaynin saxaradeedu waa dhiig kaadideedu waa dhiig oo wixeedu iska qarsanaysaday maartaan ma dil uusa sameeyey daawooyin laiskaga dawareego dhakhtarkiiasi bareefada u kulanay wuxuu yiri hooyada waxba kama qaban kari caloosheedii oo dhan oo ku wada faafay kansarka caloosha ku dhacay haddayba socotay intaan qof xay ah waaye garbihii ka dhammaatay jirkii oo dhan ee ka dhammaatay calool keliya iyo mergiya kasoo haray madaxeeda hal xabo oo tin ah kuma taalo maxaa samayn karnaa hooyo ku dhahay keliya qaliin in la sameeyo xibnaha qaar laga bixiyo taasaa la samayn karaa mawlidka daa u sheegay wuxuu dhahay hay hindiya maa u qaadaysaa soo adigu aan soo qaado waxaa ku dhahay cudur noocaas oo dilaa ahaa lagaa helay qaliinay noqonay waxay noqonay hindiya in lagu geeyo hadduu ilaahay kugu caafinaa mayay tiri anoo kale maqabaqama la iduugaayo anoo saan ah ayaa la iduugaayo tiri hal cad oo jirkii ka mid ah inta la qalama la goynaayo saas miyahay waayahay in oo dhaa daawooyin loo qoro daawooyinkii aan u diro mawlid xagga uu kasoo dhiibo oo xagga uu kasoo dhiibay noqotay wixii tiri 2022 saa hooyo uu ag fariistay waa soo waday gurigii mawlid oo asaga iska lahaa cidaa deganeed cidii laga saaray sababta waxaan gurigaas aa u dooranay guriga maamada waa dabaq waa wada mutuleel furahiis anaa haysto waa laygaga tagay cid ma degano inaan dhaho gurigii gurigiiga ma la kirinayay tiri habaryar dadka kiradaba igaga dhiilayaan gurigaas marka waxaan ku dooranay inuusan banaankiisa mutuleel ahayn oo shamiinta caadi banaanka yahay
ee hooyana aan ku hayn karno barxadda aad ay u weyn tahay. Gurigiyaa markaa taagnay gabdhihii, aniga wiilkii, halkii wiil oo ila dhashto ay dhahay idhuufi, madaxa xabad iga jirta waa iska tahriib ay dhahayay, waa la qaadaa waa la dhigaa xafaayada u xireyna, afkeeda sawaaxay wili. Hooyo ashahaado, ilaahay u laabo, hooyo fadhigo ku duko, hooyo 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 waa ku kari weyne. Ilaa hadda oo la joogo 2024, Zeynab weydeed sariiray saaranta, aladilo ayaana dhigto, laakiinse dhaqaatiirta oo dhan way ka wada deeriyeen in la qaado weydiida oo afkeeda iyo dhimirkeeda ma doorsoomin, oo hadalkeeda calshaa maskaxdeeda ma doorsoomin. Alxamdulillah rabbilcaalamiin ay dhahday, teyna iyo teeda meel ayay taalaa, laakiin hadda koomay ku jirtaa koomo, saacadaa sheekadaasoo gudbinayo. Inkastoo aan war ku celinin oo sheekada Zeynab 2 bilood ka hor ee iisoo duubtay ee dhegeystay, codkuma celin hooyadaadii, maanan dhihin. Insha allah waa ku celin doonaa dhimatay nool, ma ogi lakaan dabamamada aniga, codna kuma celinin. Waxay tiri nolosheyna halkaas ayay halgankeeda ka bilaabatay. Haddaba qaybtan intan ayaan ku gabagabeynayaa, ee la soco qaybta xigta. Mawliid ayaa imaanayo, haddaba la soco qaybta xigta. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.